وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. لما انتين صاحب يا صدق هذا سلام بدد ان قضبا صار روان فلق هدي لا هيدمو ان كوب لابو مانتي كل 20 اكتوبر وافرتن شديد غوري دي كسو وريغتي مركي دلكينا اي لو وريغين عيدمدي قلب كشدي محمد زاد برهوغامنا الله ونحريستو سيادي كو دادن حون كاسو كوي لواتا سنة دالك خاستي و دالك تلني وها عجيبة مرك وها عجيبة حالي يا مانت او دن وها عرق يرقوا وين او سياسينا او قريالا او وريالا او سكو بلشيد قيبادة كلو دوانا او له كولان كي بارلوان كو حلو باتشي تالكين افقم اللي قليو سمال افقم مات مخدع كرا يا سمي كان اف جنبك سومالي حلقه ما انت اللي جوجو وحف جنب اللي يراه او كدعي كره هبا يراته ما جرتو سابته نن اما لبنن اما سدحنن اما افرن اما شنن حتى تمنن سومالي قعنتو او ما جرتو قول اول ب ميشيده انت حرحرتي قعنتو او جرتا تلي عيدن مله وح لا اسكو راسي هم مله عيدن ودا ميديسون ودنك ودا جوجو ما جرتو عيدن هل تلس له ما جرو هبا يراته مانتي قاب سومالي افقن بوغا دعاي هورتو مجرتو مد سياسيات اي مد ملتري لما دبا مجرتو وغضب افقن بوغا حسمي كرو نين دل كان حكومة او عيدن كيس حكومة او سياسي ديس حكومة او امر كيسو اما سي سياسيات اما سي قاشان ديجاد او سعودو ايا افقن بي سمي كرو سومالي انا كمجرتو مد سيدحو افقن بيك مجرتو سارسو حواي مرحبوين فرماجة سيما مرحبوين ايو اف جنبين ارتو اسيقا ايه ابا مرحبوين ايو اف جنبين ربا وقف اف جنبين ايو يا واي ما جرتو ما جرتو سيدا استرتد واح اف جنب اللي لهو دلقا خدعي كراه ما جرتو شركة سومالي بارلوانك سومالي دمانت واح باجيي دات سوماليات أنا ربين وراك سومالي أنا ربين سياسيين توجا دل كان الشباب لقى سارة أنا ربين دل كان الشباب لقى حرية أنا ربين إنا حرمة يشرف كنا ولا أنا ربين أيا باتشي سيدنا حكتكم مغلوها مركا نكي مانتي إل باتشي إلا بدأ قلت إسكوي مادان مصيبة دي سو بكرنا على دراد ديد دل كان حالة تلقوا ده هلو دل كان حالة تقلق قليو حالة دقال دلك لقليو لا تشتو سيدة عدو قاس اللي سيقب بحيلة هاي لا تشتو نيكي ما انت هور استاقي تان سو ماليين نموضو تان سو ماليين نكما شقينيو تان قويس كيش نكما شقينيو تان أسيقى شخصيا نكما شقينيو تان أسيقى شخصيا نو كما شقيت كما شقيكرو سيدة ازدرادت عمبار من تشعو قطوريا عمبار هن أيان دوش أوتوريا دتكاس كشقي إني بارباك ما أنتي هي مدحوين إيش ما أنتي سارك سبب كساقو تمالو وغضب غضب ككلا أقوم مهمسن أو لبات أو كسابسن قال مدوك يهرش بيل هجان كذا سياسات كذا دغن كذا دينات إسكو ولا در أيان ربعين قلبته سيدي تهاي أنا ديوكو ببيانيو أنا ديوكو قرقرو أنا ديوكو متقانا هاي أن إفا فاليو أنا يقو عنا هرتو أمتورو أو سيدا نانو عرفت سياسات بان ليه عرفت سياسات يا عرفتو هقام منيد أيان ليه عدير كي نوغو من نحو أبتغي نوغو من نحو سياسي كلو وقبيل نوغو من نحو إذ آن أغن نحو أما آن أغو أسحان فلو مجرتو سيدا سرادد تدك كو قبيلك او كو ديغانك مركي مركي تاغيرادا دو باهين حقو تاغيهنا والا تاغيرا مركي قالت ايو قنما كو دحجرانو والا تاغيرا او وحل الى ورغلت كانت كو جرتان كبحا دليش هذا مركي لشيغة تدك دليش مركي لشيغة هي ما اهن نعيب قبيلة ما اهن نعيب ديغان ما اهن نعيب شخصينا ما اهن سيدو كلا وناقص ما كلا شيء سيدا سو كلا جعل ماهن أو شخصية أما قبيلة أما قبيلة أما ديجان ماهن أي وحوي حق ويان
sidaas daraaddeed waxaan ku horeynayaa nimanka maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug hogaamiyo, sababta wax hal mar haddii laga hadlo laga tago wax mar samaynayso ilaa wixii aad rabto inaad la toosi ay toosaan. Nimanka siyaasiyiinta ah ee labada maamul goboleed hogaamiya ee Xaaf iyo ninka la yidhaahda Maxamed Cabdi Waare, nimankaasu dhaqankay la soo baxeen dhacdadii sooba kadib dhowr habeen waa kaal, haddeerna dib baan ugu celinayaa, life baan dib ugu celinayaa. Hadda qoraallo waa ka sameeyey, wararkooda waa ila wadaaga, laakiin hadda aragtidiidii baan ka hadlayaa. Marka maantay nimankaas horta waxay ahaayeen nimankii Kismaayo shirka uga qayb galay kow, oo dowladda Soomaaliyeed ka maarmo ka tagay oo Kismaayo aaday, oo golo kale oo loo mideysan yahay wax ka soo dhisay, oo mid ka mid a madaxweyne ku-xigeenka soo qaatay, midna waxa weeyaa ninkii dowladda ku eedeynayay inay maamulkiisa burburinayso ay dhaqaale ku bixinayso madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ciyuu kala rabaan la arag. Labadii nimo sidaas aheyd oo dowladdii dhammeed midna eedeeyey mid kana tagay inay ka tashadeen ayay waxay la soo istaageen masiibo qaran oo taallo dadka meesha ku baaba'ay oo dadka labadaas maamul goboleed ugu badan ayay waxay la soo istaageen dowladdu 150,000 inaga goosatay hana siiso. Horaan uga hadlay dowladdu kuligood lacagta lagama gooyna, Soomaaliya dhamaa lacagta laga gooyay. Waxay ka xishoo waayeen dhiiggii dadka Soomaaliyeed oo qoyan ayay ka xishoo waayeen. Waxay ka xishoo waayeen hadday Soomaalinimo u damqan waayeen, dad Soomaalinimo u damqan waayeen, waxay ka damqan waayeen dadka meesha ku baaba'ay oo labadaas maamul goboleed u badnaay ayay ka damqan waayeen. Waxay garan waayeen war meesha dadka ku baabaay waa dad Soomaaliyeed, xil baa idinka saaran, ehel bay leeyihiin, taga oo siday wax u dhexeen arka, oo siyaasiyiinta deegaanka ka mid tihiina ka hadla, oo liig ugu daaqa, oo dhaqaale ugu daaqa, oo waxtara ha sheegin. Cadaadii waxay kala fadhiiseen iyo meesha laa Jowhar warkaad ogtay la soo istaageen oo ahay dowladdu waana kala burburinaysaa, dowladdu yeesa dagaalna gelin, dowladdu lacagta inaga goosta hana siiso, balaa balaa balaa, sheeko aan loo joogin oo niman gar leh oo madaxooda cirro ku taallo oo qarnigii 21-aad joogo oo masiibada dhacday arkayo oo siyaasadda dalka la socda arkayo, hadalaysan ku hadal ee laga xishoodo oo laga xishoodo horta la soo istaageen ya ayay la soo istaageen. Aadna waanu cambaareynayaa, aad baanu cambaareynaa, garashana male garaacashana male, nigara gaallaba uu leeyahay waa garasho inuu wax garto, waa garaacasho markii la garaaco oo la dhaliilo inuu wixii lagu dhaliilo saxo. Labadaasuba ma lahan wax garasho la yidhaahdo iyo wax garaacasho leh, labadaba ma lahan. Waxaan rajaynayaa ummadda maamul goboleedyas in kuwaas ilaahay dhaafi doono. Waa qodob nimanka siyaasiyiinta ee mucaaradka, dowladda mucaaradka ku ah ee deegaanada ka soo jeeda, ayaguna nimankaasi exactly same la yihiin. Intaan ka bixin arrinta hore, waan rabaa Xaaf wuxuu aaday meesha la yidhaahdo imaaraadka, waan qaraab tago uu yiri lacag ba uu doontay, waxba uu soo waxaystay. Xaaf bishii Agoosta laga qaaday xilka, lacagta uu imaaraadka soo qaatay aawe 150,000 oo dollar oo cadadkeeda waxay tahay ognahay markii maamul ahaan loo fiiriyo lacagtii baahida ka bixi waayso imaaraadka soo qaatay maxay ahayd. Dowladda Soomaaliyeed muxuu markuu ugu khilaafay arrimaha dibadda? Go-aankii dowladda Soomaaliyeed muxuu uga hor yimiday? Muxuu ku soo bedeshay shaksiyan iyo deegaanaan? Muxuu ku soo bedeshay? Xabal lama hayo, wax alla wuxuu ku soo bedeshay male. Waakaas 150,000 dollar uu ooynayo, waakaas 150,000 uu ooynayo. War dowladdii waa khilaaftay arrimihii dibadda ku khilaaftay, khilaafa ogtaa samaysay, ilaa haddeeraa taagantihiin dowladdaana burburinaysa. War maxaa dowladnimada Soomaaliyeed ku bedeltay? Xabal idinka maayo. Aad baan idin cambaareynaa, iyadana aad baan idin cambaareynaa. Nimanka siyaasiyiinta ku socdo, nimanka siyaasiyiinta ilaahay hadduu ku roon yahay deegaanada ka soo jeeda ee dowladda mucaaradka ku ah, xilli waxaa jirto dadku isku yimaado oo aragti walba la qabo, hadday noqoto mid siyaasiyeed, hadday noqoto mid qabiil, hadday noqoto mid kale, dadku meel iska dhigaan, waa marka masiiba dhacdo. Markay masiiba dhacdo waay oo wixii masiibadaas sababay si wada jir ah looga howlgalo
oo cidna lagu hadlayn. Dalka Soomaaliya oo siyaasadiisa loo socono, oo sirdoonkiisa la socono, oo amnigiisa la socono, oo situationkiisa la socono, ninka mucaarad ku amaanta inta kursi ku fadhiistay taay soo xirtay meel fadhiyo yiraahdo waxaan baahanahay aan shirki qarxi wixii sababay iyo wixii meeshii yaa wixii looga dambeeyay dadkii dilay iyo wixii aan baahanahay ninka meel soo fadhiistay waa nin garasho ka aradan nin garasho ka aradan weeyaan sababtoo ah wartalkan wuxuu noqday baahala galeen uu noqday adigaas mucaaradka inaad qaraxaas ka dambaysay lama oga adigaas mucaaradka qaylinayo inaad qaraxaan ka dambaysay lama oga adigii wax ka raadi meeshid oo raadi meeshid dadkan meesha ku baaba'ay wixii sababay aan raadino ma lihid kursiga ku fadhiisaa tiri qaraxyaanu baahnaa in la keeno wixii ka dambeeyay oo adigu maad keentid yaa kaaxiga adiga maxalli baanaad tahay wasiir baad tahay horaad usoo noqotay siyaasi baad tahay dalkan baad doonaysaa britain hogaamisid war yaad ku halaynaysaa dhinacaada maad ka baxdid oo aa raadisi wixii sababay oo nimanka meesha joogo oo hadda dalka hogaamiya dalka waa adigu waxaad ogaansantay horaad u joogtay horaad xil usoo qabateen oo horaad u joogtay dalka oo maa raadisan marka lala soo istaagayo hala sameeyo baaritaan war baaritaan hala sameeyo yaa samayn kara baaritaanka niman afgooytay karin balca tegi karin xuquuqama kara waa in laga shaqeeyaa markay masiibadana kala dhacdo wixii sababay in la helo haddii la doonayo waa in dowladnimada cagaha loo dhigo waa in sharciga iyo kala dambeynta cagaha loo dhigo muxaafid iyo mucaaradba sababta qaraxa maanta dadka lagu laayay oo xildhibaanmaha salaad ka babaaday xildhibaanmaha salaad bir hadduu ku dhimanahay maanta cidina warkiisa meel kama soo qaadan dadkaasuu la mid noqon lahay bor haddii aad doonaysid markaad wax kugu dhacaan inaa raadkii wax kugu sameyn la helo war haddaad doonaysay ummadda soomaaliya markay masiibo ku dhacda wixii sababay in raadkooda la helo war haddaad doonaysay haddii qoyskaada balaayo ku dhacdo in wixii sababay la helo war sharciga iyo dowladnimada iyo garashada cagaha ha loo dhigo nin kastay dan u tahay muxaafad iyo mucaarad ayay dan u tahay cagaha ha loo dhigo xildhibaanaa la dilay wasiiraa la dilay waxaa la dilay ilaahduu ku hogaamay dhaqamadaa la dilay ganacsataa la dilay raadkooda lama hayo adiguna waddadaasaad falowgarayn doontaa wallaahi brito siyaasiga maanta mucaaradka how halkaas baa kuu dambeynaysa adigana haddii aad doonaysa marka lafahaada iyo wixii kugu dhacay iyo wixii sabina midna la helin mucaarad ha layska ahaado mucaaradnimadu maahan in wax la burburiyo ee waa in wax la dhiso wax la toosiyo waa in wax la dhiso wax la toosiyo mucaaradnimadu waa in aasaaska fundamental governmentiga in dhulka la dhigo waayo oo waxyaabaha dowladnimada aasaaskuwa dhulkanta loo dhigo qofka lagula xisaabtamo oo farmaajo iyo maxaa loo dhiibay farmaajo iyo kheyre meel qarax ka dhaca ayaa loo dhiibay oo qaraxu iyo bistooladu wareegayso sidii inuu wareegay maxaa loo dhiibay oo lagula xisaabtami kara horta waxbana kala maana hadda reer kala shaqayn maysid in wixii qarxii la baabaasho oo dadkii bistoolaha lagu dilaa la baabiyo oo dalkan nabadgelyo iyo sharci kala dambe ka dhacaan kala ma shaqaynaysid maxaad ku eedeyn kartaa midda kale maxaad uga duwan tahay farmaajo kitaaba ku dhaartay kheyra kitaaba ku dhaartay adugu kitaaba ku dhaarateen wax ku wada dhaarateen waxay igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi dalkan danihiisa iyo dantiisa iyo diintiisa ina ka shaqaynayo xildhibaan ha noqoto wasiir ha noqoto madaxweyne ha noqoto ra-iisul wasaar ha noqoto guddoomiye baarlamaan dhaartaasaa lagu wada dhaariyey ya dhaartaas ayaana laydinku wada dhaariyey ninka isla marka maanta farmaajo dalka waa asaga kaaga xaq badan hal dhaar baad iskula dhaarateen waxbaad ku leedahay waxa dhaco wanaaga waxbaad ku yeelanaysaa waxaa dhaco xumaantaana waxbaad ku leedahay waxaa dhaco xumaantaana intu farmaajo ku leedahay qodobka ugu xiisaha badan wuxuu yahay iyadoo sidaas jirto oo dhibkaas jiro oo baaba'aas iyo burburkaas dhacay oo bulshadii soomaaliyeed dhibkaas ku dhacay niman odayaala xamar xalay ka hadlay waxay ku hadleen odayaasha micnaha waa odayaal dhaqan odayaal siyaasiyiin ku moogeyn anugu odayaal dhaqan baan arkay xalay waxay ku hadleen afkii xaaf iyo afkii ninka la yidhaahdo waaray ku hadleen aad
ayaan ayaga u cambaareynaya waana gunnimo laasintay oo dadkan ku taalo oo mahadha ah oo qarniga 21 la diiwaan gelinayo oo xilliga maanta lagu jiro la diiwaan gelinayo wallahi waa fool xumo dhaqan waa fool xumo siyaasadeed waa fool xumo qoomiyadeed waa midana hari doonin ceeb aan hari doonin ayay dadkan ku tahay sharaf dhac nimankaas 8-9 bilo soo jiidan sharaf dhac xun oo dadkan cimrigiisa dambe saameynaa weeyaan cimrigiisa dambe saameynaa weeyaan sidaas darteed nimankii xalay odayaashahay ee dowladdu u hanjabay waxaan leeyahay war dadka meesha lagu dhameeyey waa hawiye siday u badan yihiin ayagoo soomaaliya dadka meesha ku dhamaaday dad hawiye u badan yihiin meesha dhibku ka dhacayd oo caasimadii soomaaliyeed ah haddana dadka meesha degan 900 waa hawiye waxa la qarxinayo la dilayo maalin kasta la burburinayo waa hawiye waxa maalin kasta la dhameynayo ama magaca soomaaliyeed ama magaca diin ama magaca dowladeed ama magacaas lagu dilay waa iyaga warrunta idin sheegay anigu dowladda soomaaliyeed waxa hogaamiyay 2 nin oo reer galmudug ah ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne waa reer galmudug deegaanka galmudug 3 markii loo qaybiyo 2 ka mid ah waxa haasta al-shabaab shabeelaha dhexe iyo hiiraan ku dar sidoo kale banaadirna waa taasa 1 day 400 qof oo lagu dilay hawiyki kama tali af gooyay runta idin sheegaya anigu runta idin sheegaya nimankiina xamar ka daaranayo kama talisaan af gooyay kamana talisaan wuqooyi gaalkacyo inta ka dhexaysa ka talisaan waana meesha urtay oo siyaasadda soomaaliya ka urtay oo horumar la'aanta ku urtay oo maalin kasta dumarkana lagu kufsado ragga lagu dilo wax kasta lagu sameeyo bilaadnimada islaamnimada soomaalinimada ka baxsan lagu sameeyo weyaan waana deegaanka mataleysaan ama siyaasi noqda ama odanaqeen noqda adigkaydii qarsaysa waa meesha dhibaatada soomaaliya ka taagan tahay waxaan idin sheegayaa marka dowladda soomaaliya waa dowlad soomaaliyeed hadday burburtana dadka soomaaliyeed ee ka burburaysa horta keligiin hadda dhibaatada idinkuma hayso faa'iidin idinma hayso ummadda soomaaliya baa ulan bisimitiin laakiin halka mid oo ku qaldan waxa weeyaan xoogga dowladda soomaaliyeed loogu hanjabayo oo walaalee waa la yeelayaa waa yeelaynaa intaan ka dhacaynaa intaan buusaynaa intaan war xooggaas shabaabka xaradheer iyo ceelbuur iyo masagawaay iyo ilaa dukura warshiiq iyo cadale iyo bulaburto iyo jallaqsi haysto ma laga bixi karaa xooggaasaan u baahan nahay ma laga bixi karaa war xooggaas dowladda loogu hanjabayo dhaqaalahaas dowladda loogu hanjabayo siyaasadaas dowladda loogu hanjabayo waxaa hanjaba nin rag ah waxaa hanjaba nin rag ah oo hooyadiis ammaan haysato oo ilmihiisu ammaan haystaan oo asugu ammaan haysto ayaa hanjaba 30,000 oo amisoona xamar joogta waxay joogaan Jowhar waxay joogaan Jalalaqsi waxay joogaan Buuleburte waxay joogaan Beledweyne waxay joogaan Dhuuse Mareeb waxay joogaan Cadaado what the hell are you guys intaas ayay joogaan nimanka shisheeye ciidamada shisheeye maanta lagu sheegayo ya inta magaalaha sheegay ayay joogaan waxa amison baabuurka marsiinaysa waa dadkiina waxa shabaab dilay waa dadkiina inta aad garasho yeelataan ood aqli keentaan oo aad fikirtaan oo aad sida nool oo goba aad u fikirtaan oo aad meel isugu timaadaan intaad farmaajiyi kheyre aad ku maqantiin oo war nimankan horta waa nima soomaaliyeed dhib ma leh haddan dhib saasan ugu mahayaane war shabaab iyo nimankaa maalin kasta ilmaheenna taayeerka baabuur madaxa ka marinayo sideen isaga bixinaa sideen yeelnaa wiilashaan dowladda loogu hanjabayo wiilashaan dowladda loogu hanjabayo oo lalehay waa la yeelay waa la bulaya war nimankaasa u baahan nimankaasaa u baahan in leesa ay qabto nimankaasaa u baahan in deegaanadii loogu xureeyo nimankaasaa u baahan in gacan bira lagu qabto waa haddaa garasho leedihiin waa haddaa dadnimo leedihiin waa haddii diirkiinu soomaalinimo islaamnimo iyo xataa hawiyinimo oo u dhaqaaqayo laakiin waxaan u jeedaa inay soomaalinimana aad u dhimateen islaamnimana aad u dhimateen garashanaad ka dhimateen hawiyenimanaad ka dhimateen hiraabnimanaad ka dhimateen isku sii duuduubo xawaalanimo iyo ilaadu kuur habargudnimo iyo abgaalnimo yaa ka dhimateen
meel aan idinku tilmaamo garan maayo. Waxaadiin dad baaba'ay oo nolosha ku uray oo isma qabata ah oo hoggaamiye dhaqamo kala qabta aan lahayn oo marjac siyaasadeed oo kala celiya aan lahayn oo culimo u kala digta aan lahayn oo isma dhaanta iyo dhasheeda tihiin balaay oo dhanna guryihiina ka buuxda. War dowladnimo Soomaaliyeed waxba uguma taallaane. War dowladnimo Soomaaliyeed waxba uguma taallaane danihiinna war tiinna ma ka tashan kartaan. Oo odaga maanta xamar ka babaq leh kiligiis hadduu bannaanka mara sujuudaha laga tooganaya meesha yaroo xidaabka dowladda ku dhudhuumaanaysanaya halkaas baa laga tooganaya wallahi bannaanka dowlad baxdid. Been baad isku sheegaysaa tuugaana tii qaacmin ah. War ku ka shaqeeya dadkiinu inay nabad helaan oo ka shaqeeya inaad nabad ku noolaataan oo ka dulqaada gabdhihiinna nimanka kufsanaya ee ama caraba ama afrikaana oo maalin kasta kufsanaya ka dulqaada kuwa qarxinaya ka dulqaada kuwa idili iska dulqaada tuuganimaad meelaha uu dhafadhiistaan wallaahi oo billaahi tullaahi dad sinji iyo deegaan idla wadaagaan unaysan weligiis ciil ka baxeen dad baaba'a tiinoo baaba'ay dhinac kastuu baaba'ay. Dowladdan dowlad Soomaaliyeed waa wasiiraad ku leedahay xildhibaanaad ku leedihiin ayaga la xisaabtama ayaga la xisaabtama madaxweynuhu beeluu ka soo jeedaa ra-iisul wasaaruhu beeluu ka soo jeedaa guddoomiyaha baarlamaanku beeluu ka soo jeedaa war dadka islaameed oo dadka islaameed soo dirsadeen xisaabta ka bilaabanaya baasha waad ka qaldan tahay waxaad xisaabta ka bilaawdaan kan adinka meesha idii matala maxuu idii qabtay wasiirka amniga waa adika taliyaha nabad sugudda waa adika taliyaha nabad sugidda gobolka hiiraan waa adika ya war maxay qabteen kuwaas ii sheegaba nimankaas maxay qabteen marka inta lasoo rogsado farmaajiya iyo la edeynay iyo nigilia qeyre sambalols iyo islaw iyo jacfar oo magaalada muqdisho dadka jooga ah oo ammaanka dalka gacanta ku ah maxay qabteen war dadka islaameed hala nabadgeliyo dadka soomaaliyeed hala nabadgeliyo war dadka soomaaliyeeda madaxda ah ee beelaha soomaaliyeed soo dirsadeen hala nabadgeliyo oo haddii qabiil laga maarmayn kuwaydku qabiilka ah ee magaciina meesha ku jooga ee deegaankiini jooga ee howlahoodii shaqa guda waayey oo howlihii soomaalinimo guda waayey war nimankaas nimankaas waxaa laga qabto nimanka waxaa laga qabto oo kuwaas la xisaabtama nimankaas hala xisaabtama dadka soomaaliyeed waad aragtaan bulshadana ka hadlayo waad aragtaan kuwaas ayaa dan deegaan talo tigaad dowladnimo horta idinkala dhexaysaa waana dareemaya intaan maanta dareemayo qof kasta soomaaliya waa dareemaya soddon sanaa dadkan loo dul qaadanayo dadka soomaaliyeed horumarka gaaray horumarka samaystay oo nabadgelyada samaystay waan bogaadinayaa geedkan weyn oo harac ah haddii la waayo in la wada hergelo oo si nabadgelyaha loo wada hergelo oo si nabadgelyaha loogu hoos noolaado oo inuusan caleenta ka baabi inuusan qalalin in biyo lagu wada shubto oo la wada waraabsado oo hoostiisa la nadiifiyo laantii jabtaba laga soo baxsha laysku fahmi waayo waxay noqonaysaa nin walba darafu geedka ka degan yahay yaa nin walba darafu geedka ka degan yahay inuu xaarxaarto oo ilmihiisa u xaarxaartay noqonaysaa geedkii lama goyi karo waa qaranka soomaaliyeed laguma heshii karo oo dowlad soomaaliyeed oo waddanka ka wada talisa lagu heshii waay dadka soomaaliyeed markii gartay garashadoodii aqligoodu siiyey inay geedka dhinacii ka degaana xarxaartaan waan bogaadinayaa kuwa diiday inay geedka xarxaartaanno oo geedka biyo lagu shubta kuwa diiday warnimo yahaba waxa ku daawanaha oo hadhiina haddaa geedka waraabi waysaan anaguna waraabi mayno ilaa waxa imaanayso darafka aad geedka ka degan tihiin inuu harac noqo diido ou geedku qalalo ayaa imaan doonto war nimankaas ugu yaraan hadday ayagu fahmi waayeen meeshay geedka ka deganaayeen inay inta xaarxaartaan ay ku noolaan hadday gara waayeen war dhibaatadu ayaga ha ku ekaatee kuwiina kale yaha saameyn oo geedkaasi uusan qalalin oo qaranka soomaaliyeed ah geedkaas
إنه قلله أو أديك حتى مشى كه عارتين أو حرق نقوى يسوع على أنت دكتور دعاته هسوقناها هسوقناها أجت هو راب صدر أو تاسمع لي لو حوي إنما كان قرنك الصومالي هلا يقبطه إنما كان قرنك الصومالي هلا يقبطه يا لقو داونين أو أيها هلا كلا قبطه أو أيها تذكر هلا يقبطه أو أيها نول هلا سمي يا أو أيها نول هلا سمي maantay anoo baladweyno barwaaqada ah ka yimiday oo jawhari buulu burto barwaaqaha ka yimiday inaan maanta ku hamiyo ayda dhul Soomaaliyeeda oo deegaan Soomaaliyeeda oo dhul Soomaaliyeeda oon degi karo oo xaq u leeyahay oon ku faraxsanahay inaan maanta ku hamiyo inaan boosaaso ama boorame ama برعو أما شيق أما بربران وقورو كرش ما كرش ما كرش ما الماذا ريالو نولانا ناسكو انقلانو تدك سوماليان نبا هلو انقلانو تدك سوماليان نول هلو انقلانو أنا قو آن نول اسكو انقلانو حوغان دولما سوماليو لوغو هنجب يولي ليه عيدا كينا سانا عيدا كينا كذا كذا وحاسبان يلي لانو ورنما يوحوغا الشباب نوغو سارا ورحو قاس شباب هنالو كسارو وان شباب سيغ سارن وغادب كودن بيو نمان كعولو مدا اي ديگانه دا كسو جيدا نمان كعولو مدا اي ديگانه دا كسو جيدا دي بچرام با تدكي ديگانه دا وحن نقدي تد آن قراشا لهين بل وحن سكود دي امركا ايلان قراعش وحوو كينو اولا قراعو ورا مسيبه دعده واد اوغتيين نمك سياسيين تاي نمك هوغامياشا دقن كاهاي اي وخي كو سوقدان وا ارغتان انكستو ان ددكو غامياس لا ودا ميدن حدنا حد ما قفكي هلا امدا متل حدان لا دبا حدل او لا ني وخي نمك اشين وخبا كما جيران وا توغو وا ساس حدان لا دين وخي نقونيسا وخ رالي لوغ يحي او شفتا سورال لمي كميتاه دلكا مسيبه كدعده ديغانكا مسيبه كدعده مسيبه انا كجيرتو ددكي علمدا هاي dad kaan ka dhashay bal inay kaan oo dhinaca diinta bal dadkan wax ugu sheegan markaan ayaa soo jeedinaya dadka qorayaasha ee waxa qora ee social media isticmaala qaybiisa kala duwan websayd wax ku qora idaacadaha ka shaqeeya ee deegaanadana waxaan leeyahay dadkiina hadaf maanta afa ku dumisan oo dad afa ku dumisan oo dad afa ku dhisi waaysan oo wixii qalad ah u jeedaan aad qalad farta ku fiiqi waaysan oo wanaagii aad aragtaan aad waxay waaysan waxba kama duwadeen ninka siyaasiga ah qalinka ku dilayo iyo kan qoriga ku dilayo iyo kan u soo hoosaasi in la laayo waxba kama duwadeen waxba kama duwadeen dalka Soomaaliyeed iyo adduunka dhami maanta meel yaro koonbaahay noqotay waayo waxay noqotay masiibada muqdisho ka dhacday in geyiga Soomaaliyeed iyo meel walba Soomaali joogto in wax way wax ka yar 10 daqiiqo in adduunka lagu ogaado dhibka xamar ka dhacay waxay cadeynaysaa maanta horumarka adduunka ka jiro Soomaalida ka jiro marka dadka Soomaaliyeed maanta ummada barnaad doonaan oday dhaqan iyo siyaasad tuuga dadka Soomaaliyeed suuurtooda maanta hadow la yu cad jooga iyo hadow shimbiraal jooga hadow la asqor jooga iyo hadow eel jooga iyo hadow ku dhaa iyo bal xawii doolo jooga dadka Soomaaliyeed maanta waxay haastaan wax hal saac gudahood ka yar isku xireeyay haastaan oo isku korna garanayo oo daroonka Soomaaliyeed